kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal waxaynu qodobkan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda qallafsan ee dalka Ethiopia ka tagan magaalada Addis ee xarunta dalka Ethiopia Xalay waxaa ka dhacay wax lagu tilmaamay afgambi dhicisoobay haddaba sidee wax u dhacay xogihii ugu dambeeyay ayaan warar iyo waliba xogo idin ka hayna sidoo kale waxaa la sheegayaa in khilaaf uu soo kala dhexgalay رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد يمدحونا هدلك سهلة وركة يدنا حقا يان إذن كهنا وحنا قدونا وركة يقدم بي دجالة دلك إثيوبيا يهلك وكدم كدم بي قلوا في كي وكده غير رئيس الوزراء إثيوبيا أو شيء يسوي إنه هرك عيو وحرمها نوردن سو إن دين دي أدنى أصو إيج إيجي قلت ده لفلا استجع أيام وحكوا يدين دونا لوري تمام كدقة فود إنه قصوا هاي قلت سلو يتبع حالة ده محاول دم بي أدي سوا بس معك كده عيلة دم كهر إنه حالي أد لو هذا الهي وحاول يكدي مركي دعدوين عصبة كسر عصبون هذين أد بعد ما صنت هاي وريك على سدا وذا شيء إنه وسلام يا أنت سكدي حالي مجرد هذا السبب ولا كم صحيح حنب فيت كهرة حالي waxaa magaalada Addis Ababa lagu arkay wadooyinkeeda ciidamo fara badan oo military ah iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada baan ilaahdo oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ee teknikada kuwaas oo lagu fasaxay oo dhexmarayay wadooyinka caasimadda dalka Ethiopia looga arimiyo Addis Ababa markii hore waxaa loo qaatay inay tahay arin uu amniga lagu sugayo iyo dhoolatus ay sameynayaan ciidamada dawladdu si ay u xaqiijiyaan in amniga magaaladu uu degan yahay intaas markii loo fasirtay ay warbaahinta iyo dadka social media wax ku qoraya intaa is dhex qaadeen haddana daqiiqado yar kadib waxaa soo baxday war kale oo ah in ay maxaabiistii arrimaha siyaasadda u xidhnaa ee dawladda u xidhnaa xabsiyadii ay ku jireen ciidamadani ay kala baxeen warkaas haddana si weyn loo tabiyay oo in badan saacado ah waliba haystay warbaahinta haystay kolba meel say uga hadaa dhacaysa markii dambe waxaan la yiri oo saaka xogaha la helayay ay xaqiijinayaan ciidankii furaha badnaa ee militariga ahaa teknikadii iyo maxaan ku yiraahdaa ee dhaqdhaqaaqii xalay ah caasimadda Addis Ababa ka jiray in uu ahaa afgambi dhicisoobay yaa wada markii afgambi afgambigan waxaa la leeyahay general dabeele yaa horbooday waxaanan ognahay in saraakiishii ciidamada inta badan iyo ra-iisul wasaarihiiba ay furinta aadeen oo magaalada Addis Ababa ahayd ay lagaba tagayba inta badan ay mas-uuliyiintii ka tageen marka generalkan dabeele oo cidda dabada ka riixaysa aan la garanaynin iyo isaga in ku dhow yaa qorsheeyay baa la leeyahay afgambi dhicisoobay oo ay la damacsanaayeen maadaama ninkii kornaylka aabi ahaa uu furinta iska xaaladiray in meeshiiba iyadoo lagu kala tagay oo madaxtooyadii laga arriminay soo laabto waa laga takhallusiyay oo meelaha u cararo marka afgambigani dhicisoobay ee la leeyahay wuu fashilmay waxaa fashiliyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee la shaqeynayay markii hore dhabale markii dambe ee ay arrintii soo baxdayna waxaa la leeyahay aabiye axmed hoos baa arrintii u dejiyay sababtoo ah hadda hadduu yiraahdo isagoo furintii dagaalka jira afgambi baa fashiliyay waa wax kale waa muujid kale ku furantay marka iyada oo taan laga cararayo lagana xidaareysanayo in ay noqoto furimo kale oo dawladdu ku furmay iyadu marka horeba tabar darayd iska ciirciiraysay dhaqaalihii gabaabsi yahay dagaalkii aad ogtahay waxay hayeen xaal iyo xoog ba inay isugu geeyeen dawladda dhexe ee aabiye axmed haddana inuu yidhaahdo generaaladeeda qayb ka mid ah ee afgambi ee Addis Ababa kaga soo tagay oo nabaday meeshii waa lagu kala tagay wax kale ku noqotay marka xoogahan hadda soo baxaya waxaa la sheegayaa in si hoose loo maydhay gacmo gelin jiray soo dhaqaaqay waa la dejiyay dabalihii baa loo yeeray waxaa la yiri imaanka laga qaaday haddana xaaladu xun tahay meeshaan hadda afli wax ku jiraa barbaray kale aan ugu furin marka dabalihii sidaasaa lagu xaliyay arrintiisii afgambiga xalay dhicisoobayna oo markii hore inuu fashilmo ay qayb ka ahaayeen ciidamadii markii horeba hawsha wax ka watay ay qayb ka ahaayeen inuu markii hore fashilmo markii dambena in lala xisaabtamo isla saraakiishan ay ka xidaareysatay ama ka xidaareystay aabiye axmed oo uusan doonaynin inay banaanka waxaan u soo baxaan sababtoo ah heer galbeedno meeshan uu taagan yahay oo
وكاسي ماشنا بلاي كاسي دعي سادة لهيا قولادي كالانا ماشنا يسوان سعوتا مركا فريمها انو اسكو فرو يو ديدي يبالي ان مركا لسكو سوحور حوريو محابيسنا للاما بح امننا حالي للمسو قينين وحاجر تي افغان بيقاد السوبي واي سراكيشا يسوهو قامين ايين واي دون ايين انا هاوشا لانكا كلابهو قديين وهكاك ايضا ما سنتهي محويا هاي خلاف كل الشيغي يسوكا لحقا ريز الوزراء هاي توبي ابي احمد اي مدحوينها الدلكاسي سهلة ورك هارتا خلاف كان هادا انبو يهد مدعين وصوشا عباح سيدا الرسمي قام مركي لوشا يغانا إلى هاد دولد وحي كوهاد ليسو يا وحي معارض كوهاد ليان لقي مادنا خلافو جرا وعن أجنهي أبي أحمد يا أمحارضة وإسوتي مركي ديغان كي أمحارضة إنتي سيبادنا إدلاقا سوقب صدي لغوستو تشبيه فريميه إدلاقال دورك غاري إلا يدور يتمنك غاري يعني داهده إن أي يقد لحظو ذا خلاف كردح أبورمي وحان أغين إن أمحارضة أي كوية دي إنسي ريز الوزارة أي عيدان كي يتوب يبا إن أي هاكرين أيين وحان أغين إن هذا اللبضان أي لن عيدك إيمان أيين لكن إنتا لسكو ديي إن لغرغريو فيصل روبلي او فرانغيو ارمها سياسه ee bariga afrika waxa uu leeyahay anuu mar hore aan ogaa khilaafka laakiin waxa xaqiiqo ah in hoos loo dhigayay oo la qarinayay si aysan moojada kale u furmin gabadhan haweenaydan saalawak waa qofta gambali inkastoo xilka ay Ethiopia ka haysay madaxweynaha laftirkiisu iska degan yahay xilkaas saameyn badan ma leh waxay qaban kartaa badan anuu hadda mashii ma garanayo in la yidhaahdo madaxweynaha Ethiopia hadashay ama madaxweynaha Ethiopia wax soo dhaweeyay mooyey xil saameyn lama xilkeeda degan markii laga yimaado iyada laftirkeeda qof degan ah abi ahmed waxa la waxan tahay inuu yahay xawaare sare ku socda waa nin aad u fudud marka bilowgiiba way isla keen waayeen oo arrimahan amxaarada salka ku haysa maadaama gabadhan ay amxaarada ka soo jeedo guul darada faraha badan ee dagaaladii ka soo wajahay waxyaabaha soo dhan markii la isku dardaray khilaaf ba jiray la qarinay hadaba mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer caalamka oo ka soo baxa faransiiska oo la yiraahdo The African Report waxa uu leeyahay waraysi uu ka soo xiganayo waa sida iyagu sheegayaan madaxweynaha dalka Ethiopia Saalawak waxa uu leeyahay Abiy Ahmed Ethiopia waxa uu ku wadaa meel xun ayay tiri gabadhan oo marka wargeyskan wareysiga wala yeeshay saaku tiri ha wargeyska iyo wareysiisaynaa waxay tiri Abiy Ahmed meesha Ethiopia u wado waa meel xun wareysigu u dheera qaybo kala duwan oo walaa waxyaabo kala duwan oo uga hadashay xalka iyo maxaan ku jiraahday sida iyadu xulo muqatiyo waxyaabo si ka laakiin erayga ugu muhiimsan waxay tahay in Abiy Ahmed Ethiopia meel darar u wado ha waxa marka kasoo xigtay wargeyskan The Africa Report-ka warbaahin fara badan oo caalamka kasoo xigtay wareysiga marka intaas dhacday waxa la yiri si kadiisa uun saacadii ugu dambeysay page-ka ay ku leedahay social media-ha madaxweynaha Ethiopia-dan waxa lagu soo qoray maqaalada meelaha la wareejinayo aan la leeyahay waxay kaga hadashay arrimaha Ethiopia xaaladda Ethiopia wax ka jira ma laha waana been cabd wax wariyana ma arag wax isoo wacayna ma arag wax wareysi adoo ma arag ma oran durba qolyahan aad u falanqeeyay oo dhundureeyay arrimaha Ethiopia waxay leeyihiin Cornelki Abiy Ahmed aha islaantii intu xafiiskeedii ugu tagay mise gurigeedii ugu tagay iyo taleefankii ka qaatay marka wax soo qoray isaga isagaa isku qorayba waxaan le maqaalada meelaha la wareejinayo waxba kama jir wariyana ma arag waxay wareystana ma arag waaba isagii baa la leeyahay taleefankii gabadha haysta islaanta haysta gabadha ma hayo islaan weyn marka waa laga dhaxadlayaa hadda afduub bay ku jirtaa marka iyadii ha oo waaba xabsi guri oo waxa soo qoray ee beeninaya warbaahinta dawladduna intana aad u qaadaa dhigaysaa u wadaa inaysan waxba cid wareysatay cid wariyayna arag madaxweynuhu oo laga been sheegayo iyay aad u wareejinaysaa laakiin waxa lagu soo qoray waa page-keedina waxa la leeyahay Abiy Ahmed yaa gacanta ku dhigay gabadhii way aftuuban tahay marka si kastaba ha noqoto waxa xaqiiqo ah khilaafkan in muddo la soo qarinayo waxa kale oo xaqiiqo ah guuldarada dagaalku markay timaado in madaxa la isla geli oo ay iman in la isku eedeeyo maxaan ku jiraahday guuldarada la isku eedeeyo nimba nin u saara abaan noolahaa xaqi ka baxday
maxaan ku jiraahday leys xaq xagan doono si kastaba ha noqoto abi ahmed gabadhii madaxweynaha ka ahay dalka ethiopia waa uu aftuuban tahay telefoonkeedina isaga ka dhaxadlaya wargeysadan caalamka ee african report ay ku jirtay ee wargeyska wareysiga qaaday ahna yaani waliba dalalka hadda ay aad ka isugu sii xun yihiin ethiopia ma ah waa faransiiska faransiiskuna uu ka aamusan yahay arrimaha ethiopia ka socda midowga yurub uu yacni iyo deer galbeedka kale ayuu la mowqif yahay laakiin ma aha dalalka cadcad ee lagu eedeynayo inay faragelin toosa ama dadbanba ay ethiopia ku hayaan waxay aad amaasantay gulado bal dagaaladii iyo howlgalkii dowladdu ay qaaday u dambeeyay ra-iisaruhu inuu hoggaaminayo uu sheegay waxa u dambeeyay iyaga shalay sidii aynu tabinay ilkacasow dagaalo adag baa dhacay meelo badan bay duqeymo ka dhaceen oo duqeymo laga geystay oo ciidamada cirka ee dalka ethiopia ay ka geysteen sidoo kale meelaha dagaalo toos oo layskaga hor yimid aan waxba laysu reebanin ra-iisul wasaarihii waa kii furinta hore u guuray sawiraa lasoo bandhigayay shalay saakana kuwo kalaa lasoo bandhigay kuwii shalay iyo kuwa maanta waxaad moodaa inay aad u kala duwan yihiin sawiradu abi ahmed waxaa la leeyahay dabrasina agagaarkeeda iyo furinta hore ee dagaalka dhufayska kaga jira waxa uuna ku tegay meeshaasi baabuurta cadcadeed ee vidyada ahaa ee dowladdu lahayd ee lagu xaragoon jiray magar iyo furinta hore ku tegay abi ahmed shalay isagoo dreska militariga xidhan baynu ogeyn laakiin maanta sawirada lasoo bandhigayo waa kuwa uu xidhan yahay baabuurta cadcadaa ee vidyada ahaa oo ku xaragoonayaba nin furin joogaba uma eg si kastaba ha noqoto dagaalada culus ee meelo kala duwan laysku farasaaray waxaa la leeyahay durba khasaare aan markii hore lasoo tabin jirin ayaa laga soo tabinayaa ugu yaraan 70 qof oo shacaba ayaa la leeyahay waxay ku dhinteen duqeyn ka dhacday deegaanka shawa marka madaafiic baa laysla dhacayay culus iyo hubka culus baa laysla dhacayay diyaaradaha duqeyn geysanayay cid dishay oo dadkaasi hadda lagu eedeynaya si gooni ah lama garanayo laakiin dadka faraha badan ee rayidka ee 70-ka gaadhayay yaa la sheegay inay ku dhinteen deegaankaasi sidoo kale deegaanka canfarta iyo meelihii kale lagu dagaalamay yaa iyagana sidoodii weli laysuna hardamaya oo loogu lagatamaya oo dhinacyadu ay isugu mari laayihiin qolo waliba ay wixii ay taban haysay ay meeshaasi isugu geysay dhinacyaduna ay si adag ugu dagaalamayaan wagaag kadib baaqii ra-iisul wasaaraha waxaa soo baxayay in xisbiya mucaaradaha fanaaniin dad iyagu wax qora intooda badan ay sheegeen in ay ka jawaabayaan baaqaas isla markaana ay furin dagaalka aadayaan orodyahan caanaha oo kasoo jeeda ama waxa weeye Ethiopian ayaa sheegay baa la yidhi in uu dagaalka uu ku biiray oo jidda hore u tagay bal isaga maxaa wax u kaayna baaqi uu diray ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ku saabsanaa in dadka reer Ethiopia iyo dadka caanka ah iyo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan ee xisbiga talada haya ay furinta dagaalka iskeeyaan dad badan baa kasoo jawaabay kuwa badanna calal xanuun bay sheegteen iyo xanuuno iyo gaas iyo balaayo kale marka aad u cudurdaaray sheegteen oo nimankaas furinta ma tegin kuwaas aad u hanjabaya waa dadkan kasoo jeeda qoomiyada amxaarada mid ka mid a dadka ugu caansan ethiopia hayla gabrasalaase oo orodyahan isagu wuxuu ballan qaaday inuu furinta hore dagaalka tegi doono dabcan saan filayo ma hubo boqolkiiba boqol ma hubo laakiin waa nin aada caan uga ethiopia hayla gabrasalaase la yidhahdaa ninkaas wuxuu sheegay inuu tegayo furinta hore dagaalka sidoo kale oromkii 2016 mise adugu xilliyadii ay kacdoonka oramada aadka u jireen oradada caalamiga ah olombikada ka qayb qaadanayay calaamadan ay gamcaha isweydaarsanayaan oramadu soo saaray aad u soo caanbixiyey isaguna wuxuu yidhi waan furinta horaan tegaya marka dad badan yaa si guud sheegay inay furinta tegayaan ilaa haddana wax furinta kasoo muuqday oo aan abi ahayn ma aynu hayno si guuse waa laga jawaabay oo hawshii dad badan baa social media kaga jawaabay aada maasihay guleed daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa qodobkan aan ku egeynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda qallafsan ee dalka ethiopia wixii warar ee ku soo gorna dalka ethiopia iyo dagaalada ka socda dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii bahawaduna ogolaado qodobkanse intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo saaxiibayaal